munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn Cabdirashaaq Xaaji Xasan Xudub iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux waxaa ka soo qayb galay wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland Cabdi Wali Mire Xirsi iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland isimada dhaqanka Buu Hoodle Cuqaal maamulka golaha deegaanka waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bashta ku dhaqan deegaanka Buu Hoodle waxaa shirka ugu horeyntii ka hadlay gudoomiye ku xogeenka golaha deegaanka ee Buu Hoodle Maxamed Cali Qowdhan inay waxa weeye xil wareejinta halkan u yimaadaan oo hawshaas halkan ay ka qabtaan isla markaana tabar haysiyeen golaha deegaanka qorshayaal kale insha Allah aslay u qorsoon yihiin insha Allah ina soo bandhigi doonaan ay la yimaadaan aad iyo aad baan ugu bogaadeyna uga mahadcelinaa wasaaradda arrimaha gudaha shaqadaas qaran ay la yimaadeen madaxweynaha saxda waxa la yeeyo maasiti wasiir ku soo dhawaada deegaankiini ku soo dhawaada waxa weeye gobolkiini aad iyo aad baan u mahadsantihiin waxaan dhulkii gobolka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub Guuleed Maxamed Maxamuud soo dhow gudoomiye dhulka waa ku faraxsanahay maanta inaan wareejinayo agab runtii wasaaradda arrimaha gudaha oo xafiiskan hoos tago aan waxba ka sheeganaynin anigu aan raganimadeeda iyo xuniyahayga wasaaradda kaga soo urursaday inaan maanta asatis wasaaradda arrimaha guduhu leedahay oo diiwaan gashan oo wasaaradda arrimaha gudaha maanta u diiwaan gashan wareejinta aan wareejinayo aawadeed inaan ku wareejiyo gudoomiyaha cusubna farxadayta waxaad markaati ka ahaanaysaan inaan gudoomiyaha gobolka ee cusub aan ku wareejinayo cudud shaqaale oo dhan 67 lixdan caaqil miiskooda waan wareejinayaa oo maaragtay ka diiwaan gashan oo anigu 54 baan ugu yimid aan lixda gaarsiiyey maadaama miisaaniyadda dowladda ay u baaskareysay sanadahaas oo dhan u ahaa lixdan ku jaangoonaa inaan anigu lixda gaarsiiyo lixdankiina aan maanta magacooda wareejinayo iyo 7 qof oo shaqaale ah laabto gudoomiyihii hore Cabdisaaq Xaaji Xasan intaa uu sheegay oo dhan waa run oo markaati kacaynaa anaga waxaan ballan qaadaynaa inaan halka hawsha aan ka sii wadi doono insha Allah tacaala arrimaha hadda aan rabo in aan ugu horeyn ana aan sameeyo waxa weeye kor u qaadida iyo hirgelinta maamulka gobolka iyo kala dambeynta dowladnimo sidoo kale waxaan sameyn doonaa isku xirka dowladda dhexe iyo gobolka Nacayn iyadana arrintaasoo halkii ay joogtay aan sare uga soo qaadi doono sidoo kale waxaan sameyn doonaa hirgelinta ammaan iyo xasilin la isku halleyn karo ay ku noolaadaan dadka reer Buu Hoodle haddii ay noqdaan dhexdooda iyo haddii ay noqdaan darisyadooda labadaba waxaan bogaadinayaa oon xambalyeynayaa uqaash iyo ismada gobolka Cayn haweenka waxgaradka iyo dhallinyarada reer Buu Hoodle ee dhameeyey iyaga oo isku duuban anigu aanan kala qaadaynin dhacdadii ka dhacday labada beelood ee walaalaha ee odayaasha uqaasha waxgaradku ay maanta soo afmeereen waxaan kaloo bogaadinayaa shirka ka dhici doona Buu Hoodle bisha 4-aad 2011 aan u malaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha way ka soo qaybgeli doontaa ee Puntland wayna ka qayb qaadan doontaa inay ka wara maqnaan doono waxaan weliba idin ballan qaadaynaa xafladda labada maalmood ee socoto labada beelood isku ku hirdamaya cidda martida ah inay wasaaradda arrimaha gudaha bixiso kharashkeeda haday tahay horumar haday tahay nabad haddii maamul la taageero maamul loo dhismo haday inaan la shaqeynin odayaasheena iyo dhallinyaradeena iyo haweenkeena iyo kulligeed baa inaan la shaqeyn waxba inoo qasoon maayo waxa aynu doonaynay horumara gacanteena iyo guryaheena iyo xoolaheena ku jiraan waa arayneynu markaa danteena inagoo mida qabsano waxaan hadalkiisa u badin maayee waxaan aad u dhibsadaa waa tii la sheegayee dalkeennii ma haysano anigu kale halku dhagaana dhahdaa weligeeba ilaa shirkii taleex oo mar laygu gawreeyey waa ilaa gaataba inaynu xadkeenu yahay bananka gabado oo qolyaha rag baa taxgeliye dee gardaray sameeyeeno dalkee mid ku soo xad gudbeeno waxay loola yimaadeen waxaynan qaadan karin xubnad maa xukumaya waxa ma qabsadaan dawlad xoog lama lihin dawlad yabyabay lu lahay waa inaynu inaga shacbiga shaqaynaa
oo cashuurta bixinna oo kii cashuurta diidaya goboladkeena oo sidii wax looga qaban karo qabanna. Waxaa Cismaan Ascaar Dakhtar wararka raadiyaha telefishinka SBC.